nabad ee daawadayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo 14 bisha lixaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo mashquul ka jira madaxtooyada Soomaaliya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday shaqsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub iyo beel aan waligeed xilka ra'iisul wasaaraha qaban oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqsi uu ka keenayo faafayne kala duwan oo ka soo baxaya weerar ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ra'iisul wasaare Roble Maxuu kaga mahadceliyay dawladda Saudiga madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in mucaaradku sidii doobkii tuhun uu dilay iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo qaaday tallaabo loogu soo afjarayo xiisadda TPLF intaas saaxiibo yar waxa ay yihiin qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gree oo la wadaag saaxiibada ad kuma asan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatanna warkiyo fidsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda laga sugayaa inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub kaas oo soo dhisi doona xukuumad halkeeda ka sii dhaqaajinaysa hawsha dowladnimo ee dalka sida wararku ay sheegayaan mashquul xoog leh ayaa ka jira xafiiska madaxweynaha waxana soo dhamaaday kulamo rinacyo kala duwan lahaa oo loola nagu jiray magacaabista xilkan iyadoo ugu dambeyn madaxweynaha iyo saaxiibadiis ay xusheen odoqooda koobaad ee hagaha hay'adda fulinta waxaa jiray ilaa saddex dhinac oo hanqaltaagayay in la siiyo booskan kuwaas oo kala ahaa Axmed Madoob iyo Saciid Dani oo iswata saaxiibada muddada dheer ee madaxweynaha ayaa ganacsatada iyagu maalgeliyey ololaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaana dhinacyadan haatan soo haray oo kaliya Axmed Madoob iyo Saciid Dani ila wareedda loo kala soconaan karo waxay noo sheegeen in ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo noqonaya ra'iisul wasaaraha 21-aad ee dalka uu yeesho uu ka iman doono dhanka Jubbaland maadaama maamulkaas uu yahay midka kaliya ee ku qatan maamulada dalka ee xilalka sare ka haya hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaa caawa ku eeg muddada uu haystay madaxweynaha ee looga fadhiyay inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa iyadoo la filayo in munaasabad lagu shaacinayo magacaabista ay noqon doonto mid ka duwan sidii hore looga bartay madaxweynayaashii dalka soo maray inkastoo aanu dastuurka ku qornayn in madaxweynaha uu muddo 30 gudahood ku soo magacaabo ra'iisul wasaaraha haddana dhaqan soo jireen ayaa ahayd iyadoo axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Mbagathi uu dhigayay in madaxweynaha 30 gudahood ra'iisul wasaaraha ugu soo magacaabo dhanka kale faafayne kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaraha ka dhashay weeraro siyaabo kala duwan uga dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaasoo loo adeegsaday bombada gacanta laga tuuro wararka ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhigga degmada Karaan waxaana ka dhashay qasaraha kala duwan sidee noo sheegeen ila deegaanka weerarka kadib ayaa waxaa howlgal sameeyay ciidamada booliska degmada Karaan oo gudaha u galay xaafadaha ku dhow saldhigga walow ay baxsadeen ragga weerarka geystay sidoo kale weerar labaad oo isna loo adeegsaday bam gacmeed ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaana la sheegay in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhiggaasi rasaasta ay fureen ciidamada ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka kaas oo marayay wadada xilliga uu dhacay weerarka ilayaada ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha lamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan weeraradaasi iyo howlgallada ay sameeyeen booliska weeraradan ayaa ku soo adaya xilli habeenadii la soo dhaafay ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho oo mararka qaar ay ka dhacaan falal lid ku ah amniga sida qaraaxyo iyo dilal ay fuliso kooxda shabaab dacwada kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka dowladda boqortooyada Saudi Arabia oo fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Al-Muwalad kulanka labada mas'uul waxay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyadoo ra'iisul wasaaraha uu kaga mahadceliyay dowladda Saudiga garab istaageeda Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan hadda iyo xilliyadii adka ee dalku soo marayba
sidoo kale waxa uu rajeyay in xiriirka labada dal uu si wanaagsanaado kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaan gaar siinaya sare u qaadista xiriirka walaalnimo iyo iskaashi ee Soomaaliya ay la leedahay Saudi Arabia. Safiir Axmed bin Maxamed Al-Muwalad ayaa dhankiisa ra'iisul wasaaraha ee gudaan dowladda Soomaaliya kaga mahadceliyay sidii wanaagsanayd ee dalka loogu soo dhaweeyay iyo wada shaqeyntii wanaagsanayd. Waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga iyo hoggaankeedu ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka gacan siiyaan dhinac kasta si gaar ah gurmadka dadka abaartu ay hayso, dhaqaalaha, amniga, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo laga maarmaan u ah horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa safiirka guddoonsiiyay bilad sharaf oo ugu talagalay safiirkii hore ee Sacuudiga u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Qayaad. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu bilad sharaf guddoonsiiyay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadamnimada oo kaalin weyn ka qaadanaysa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yiri mucaaradku sidii doobkii ayuu tuhun dilay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku ay tuhunsan yihiin inuu muddo xileedka dheereysan rabo balse aanu taa sharci u haysan. Isagoo magaalada Ceyrigaabo kula hadlay waxgaradka iyo madaxda dhaqanka gobolka Sanaag ayuu Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada ka dhalatay dibad bixii 9 June ee ka dhacay Hargeysa. Waxa uu ka warramay sababta keentay in xukuumaddiisu ay mucaaradku ogolaan weydo inay qabsadaan mudaaharaad nabdoon sida ay ku doodeen hoggaamiyaasha labada xisbi ee mucaaradka. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Soomaaliland ee wadani ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay awood xad-dhaaf u adeegsadeen taageerayaashiisa oo dibad baxay, ilaa haatan ay xiran yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Muuse Biixi ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka taagan, isagoo intaa raacyay in dunida ay caadi ka tahay in la isku maandhaafo arrimaha doorashada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dafiray inuu doonayo in doorashada madaxtinimada Soomaaliland ay kadib dhacdo 13 November sidaana loogu kordhiyo muddo xileedkiisa. Waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay arrinta khilaafka abuurtay ee ah furista xisbiyada, taas oo uu ku dooday inay tahay mid aan la dhaafi karin oo dastuuriya. Mucaaradka ayaa diidan inay dhacdo doorashada xisbiyada lagu furayo kahor intaan la qaban doorashada madaxweynaha oo loo asteeyay 13 November. Kulamo dhowra oo madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada mucaaradku ay arrintan ka yeesheen ayaa natiijo la'aan ku dhamaaday. Xisbiga wadani ayaa ku hanjabay in haddii aan la sii dayn mas-uuliyiinta ka xiran in mar kale uu abaabuli doono dibadbaxyo nabdoon islamarkaana aanu ka qaybgeli doonin wadahadal la yeesho xukuumadda. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda taagan, iyadoo dhinacyada ay ugu baaqeen inay isxakameeyaan. Ugu dambeenna, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta shaaciyay in dowladda federaalka Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo la fura xoogga gobolka Tigre ee waqooyiga dalkaasi. Dagaal ayaa ka qaraxay Tigre bishii November 2020, waxaana ku faafay gobollada dariska la ah ee caanfarta iyo maxaarada sanadkii hore. Laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadamnimo oo hal dhinaca bishii Marso. Abiy Axmed ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya markay timaado nabadda waxaa la sameeyay guddi wadaxaajooda, waxaana wadaxaajoodku u baahan yahay shaqo badan. Guddi ayaa loo saaray daraasad ay ku samayn doonaan sida loo wada hadli karo. Waa markii ugu horreysay ee Abiy Axmed uu shaaciyo xogta guddigani. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu hogaaminayo guddigan kaasoo qaadan doona 10 ilaa 15 maalmood si ay kaga baaraan degaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda gobollada iyo kuwa daacadda u ah kooxda Tigre ayaa xagal daaciyay qorshayaashii dowladdu ay ku doonaysay in lagu casriyeeyo dhaqaalaha, waxaana uu hakad geliyay qaar ka mid ah maalgashadayaasha shisheeye. Gudana saaxiibayaal, wanaagsanaanta warka jannaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay jannaalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka lagsar share garee oo la wadaag saaxiibada. Dadku maasan tahay inaad daawato warkan mid ka xigantan ku kulmi doono. Nabadgelyo.